munaasabadda uu diyaargarowga ciidul adxa ayaa si ballaadhan looga dareemayaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Telefishinka Saab ayaa saaka u kurgalay habka ay bulshada iyo ganacsataduba ugu diyaargaroobayaan munaasabaddan. Bulshada, ganacsatada, qurbajoog iyo qaar ka mid a dadka iyagu ka yimi waddamada dariska ah ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen farxaddooda ku aadan munaasabaddan. Iyo kaba, iyo dalab, iyo dunyaarad, iyo anagoo aad iyo aad ku faraxsan warasigina iyo sidaa noo soo dhaweynaysaa noo warasanaysaan. Ganacsigu aad iyo aad buu fiican yahay, mar walbana si wanaagsan wax laga ibsaa, ammaankayguna aad iyo aad buu sugan yahay. Gobolka Soomaaliland waxaan leeyahay dabad iyo gudaba ciid mubaarak. Jawiga aad buu wanaagsan yahay, meelada aad buu salaaxan, dadku way ugu soo kalayaan, waxba si fiican iga iibsanayaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, dadka aad baan u faraxsanahay. Xooluhu waa digaarkooda dawa daranayaan, waa nin iyo waagii dadku dharku isku mudan maaha, xoolo tayalan hayaa lagu carwo kacday ayaan anugu wixii hayaa. La Hargeysa wallahi lgow fiha xilu jiddan wa raaic jiddan wa fiha alciid nafs alciid filyaman wa nas sharaa'in kullahum mushtariin kullahum tayibuun wa geet hina cashan taqadi baakhudu bacd alagraad ila albayt wa laa yakhtalif alciid filyaman wa alciid fi Hargeysa. Hargeysa xilwa jiddan. أمن الله لا يوجد في أي منطقة أخرى. الأمن، الأمن ما شاء الله أحسن أمن في البلد كلها. الأمن في هرقيسة حلو جدا. أنت وحصوك على مدة هذا لو صعب هذا ونصل أحمر مقالة واللي بتشيت كل يوم رسمت لك أنت تقعد بحب سنيا ومشغول يجيب سجنا رنت ياد بس هذا وأنا قلت كي ودارك سينا سويب سري وعن كلام رنت ياد وقفر حي قولين كترافيك هذا وتشيت كحري صوتها باور سيادتكم bismillah الرحمن الكريم waa ku badan dadka ku badan marka runtii si wanaagsan bay hawsha socotaa laakiin waxyaabo kale dhibaato keenaya oo dareen ahaan waliba qurb joog ahaan ciibsiga ee nolosheennu aad bay meel sare u maraysaa sanadka alxamdulillah alxamdulillah dadkeena faraha badan leh buuqa ay waxa mooyaane wax kale oo dhib la sheega ma jiro. Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa iyaguna maalmahan oo kale ku hawlan kala xadaynta iyo kala socodsiinta dadka iyo gaadiidka isla markaana waqtiyada habeenkiina ku soo bata isgoysyada wadooyinka. Ganacsatada yaryar ayaa maalmahan oo kale ku dhex ganacsada hareeraha wadooyinka, waxaanay dowladda ka codsadeen inay u suuro geliso meelo gaara oo ay ku ganacsadaan. Meel meesha ka fiican ma haysano, dadka danyarta suuqa ku ganacsadaan meel bannaanoo xukuumad taxta nasiisoon degna ma haysano, laamida dhexdeeda ku ganacsanaa, laamida lafteeda xataala nooma ogola oo maanta keliya weyaan meelaha kalena hataa meerada agtooda dhigano qofka shaqsiga meerada haysta ayaa askari hor dhigta meesha oo ilaahda naga horqaada markaa meel ku ganacsana ma lihinba. Arina duranaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi baanu leenahay dadka danyartaa boosas ku ganacsanaa loo sameeya meelo suuqyo waaweyn suuqu dayntanun maaha magaalada ballaadhan tahay inkoonayaasha meelo waaweyn lagu ganacsado loo sameeya dadka danyartaa dee oo sida sariimada iyo meelo kaleo lagu ganacsado in la sameeyo waadi arkay suuqu waa cadheeri baabuurtii meesha wadda kii qura laga waday arkay wadadii waa cadheedhi dadkii ku ganacsanayay waday arkay oo maxaa laamadii baa naga dhex dhiganay imika labada dhinac ma gawaarida naga marasa itana dadka wax naga iibsanayaa bay khatar ku jirtaada dadkii dhaqdhaqaaq badan waadiga arkay in la sameynayo hooyo kasta ilmaheygii ay wadato amba dharkay wado ilmihiigu faraxsan yahay si fiican baa loo wadciiriya bari tuu galbeed oo dadku waxay islaayeen hadduu dadku halkaa ka soo kaco ma galbeed buu soo gaari marka si fiican baa loo ciidayaa daciid wanaagsan shacabkana maxaa leeday shacabkana waxaan leeyahay daciid wanaagsan nabad ku ciida farxad ku ciida. Sadam waayo arag Saab TV Hargeysa.